الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وبعد داو ضيال السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إدي لهانتين با رمضان كريم رمضان مبارك داو ضيال ومركلة يا برنامج كيني ويدا علم ده حلقة دي هي ودن بيجي برنامج كا حلقة دن وحنوقع السومن عاونا فضيلة الشيخ الدكتور خضر حسن أحمد وحلقات كهرة كسوتشري ugu horeen aan u mahadceliyo sheekha iyo cid kasta oo barnaamijkan qayb ka qaadatay oo ugu horeeyso muassasatul karam lidacwati wa tanmiya oo iyadu lahayd qaban qaabada barnaamijka iyo fulintiisaba shirkadda somtel oo iyaduna kaalin weyn ka geysatay iyo warbaahinta kala duwan tadabbuysa iyo tabaahinisaba daawadayaal sheekh doctor khadar xasan axmed xalqadii hore ayaad ku soo aragteen kuna soo barateen mar kalena igula soo dhaweeya xalqadan doctore ku soo dhow barnaamijka waan dhawahay sheekh baraka la fiic walaal khareen waxaanu ku soo dhex jirnay asbaabta waxyaabaha afkaarta khaldan iyo muslimiinta khilaafkoodu xilligu u soo bilaabmay ilaa intuu soo socday inta hadaynu kugu soo gudbino waxaanu gelinaa oo doctorka weydiin doonaa asbaabtaas iyo khilaafkaba maxaa keena oo sababa in ummadu is khilaafto afkaan qalloocan qaarkood ay qaataan maxaa keena oo kalifaya doctore inna alxamdulillah إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته وسؤال darsigeena hore ka dhalanaysa oo ah maxaa keenay khilaafkaasi khilaafkaasi ama in ummada qarkood ay in xiraafto ay baydho waxa keenaya horta qodob de koobaad oo kawniyo ah in ilaahay subhanahu wa ta'ala uu kawnka ino keenay imtixaan iyo ibtila li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina ilaahay ba subhanahu wa ta'ala kawnkani ibtilaa inoo keenay iyo imtixaan marka imtixaankii baa dadka qaarkood ku dhacayaan taas marka waa sabab weyn oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kawnka dhigay laakiin hadda asbaabta imtixaanka inuu lagu dhaco keenaysa ayaynu insha allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa qaabka noocaasa loogu dhaco qodobka koowaad aynu ishaari karno waxa weeye qilatul cilm qofku inuu aqoon yari ay hayso si aanu isu qirayni isagoo aqoon yar oo aqoontiisu aanay badnayn ayaa haddana wuxuu doonayaa inuu u hadlo oo diinta uga hadlo uga warbixiyo sidii qof aqoon u leh saas daraaddeed baa xikmad bay culammadu sheegaano low sakata man laa yaclamu laqalla alkhilaaf qofkan aqoonta lahayni hadduu aamusi lahaa khilaafkuba waa yaraan lahaa imaam shaafici imaamkii weynaa ayaa kutubtiisa qaarkeedba wuxuu ku qoray qad takallama fi ddiini man low sakata aw man low amsaka can ilkalaami lakaana alimsaaku awlaa bihi wa aqraba min asalaamati lah diinta waxaa ka hadlay cid inay ka aamustaa ay u fiicnaan lahayd oo ay sidaasi markaa nabadgelyadiisa u dhowaan lahayd waxaynu ka warannay khilaafkii horreeyey siduu u bilaabmay khilaaf iska siyaasi ah oo muslimiinta dhexdooda ka jira oo aan isagu ku diineed ahayn ayaa waxaanu sheegnay in uu ka dhex baxay marka ay daaif aan koox ka dhex baxday ay markaa tidhi nimankan markaa diin baanu ku haysanay nimanka sidaa yidhi asxaab ma ahayn diinta nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga tegay saxaabadiisii saxaabadiisu dadka kale iyagaa diinta gaadhsiiyey iyagaana barayay dadkii ay diinta barayeen baa kooxi intay ka baxday bay iyagii duraysaayoo ay leedahay diintii baad ka baxdeen ama diintii baad khilaafteen markiiba waxaad isweydiinaysaa oo diinta la khilaafay matu aanay saxaabadu u keeninba hadday saxaabadu u keentay iyagaaba u keenaye inay khilaafeen iyagu say ku ogaadeen ilan iyagu iyagaabay ka bartaan walidaalik cabdillahi bni cabbaas radia allahu tacaala canhu markuu u tegay nimankii khawaarijta ahaa
ولدو ذي وحكوا لجئتكم من عند أصحاب رسول الله صلى الله عليه وعلى وسلم وليس فيكم أحد من أصحاب رسول الله صحابة النبي كان إذا كيمد إذا كان مت كمد متقولوا صحابة النبي كمد إذا كبشوا صحابة النبي كان إذا كيمد إذا كنا قف قلوا صحابة إذا كبشوا حمر كاتا سأكو توصينا يسا خطرت إلى ذهاي قفكو أنت علماء أو مارس كان يقول صور أقوام بدن لهين إنه يسوى إسبيضه وقليل العلم وأقوير يهي وإحنا وإسبيضي مشكلة دو مركا وهالكم وقضب رئيسي وأساسي إن قفكو أنت وحير بوسدو إلا هذا ما كان بنان إسكبي عرري لا إن الحكم إلا لله آيات قرآن وتين آيات قرآن بين من كاسي كدو ذي لكن ده آيات القرآن كي علم جدي يا قوم تدي يا آياته كلا يا حديثه كلا يفهم كي دين تأيي له بهاي أنت بدن انحراف كل كلمة دواركس بدن كيس أركي ميز الشيخ وينو عالم أم ضيعة أو دين تيله سبحانه وتعالى سفي عن أبرتي أو أما الدين تك الشكيلة أما انحرافية وين أقول ياها سأل كل عيان كل عي ودعي كرتها نك الشيخة إن بلا وجيس يهرد وحوي marka wax weeyii marka nooc inxiraaf ku jiro lagu soo marka koriyay dadana taasi ay la weynaatay way dhici karta laakiin nin isagoo nin weyn ah oo sheekh oo caalim ah inxiraaf aya waa nadir ama ma jiraan kasi marka waa qodob ay muhiim tahay maxaan dhacaysa qofkii isagoo aqoontii lahayn ayuu wuxuu isku qaadaya masail waaweyn oo diinta bisa qadar ko يمسأشها قضايا مصير كأمضة كواسي واحد ويا خلاف وين أمضي صحابة ولا حيسي أي أنت كنا بهم يجوا دارين نمرك جوان كجاران يدو لقى قوم يدو لقى علم بدين قل ذي قدرية ذا هيد يجوا قر قوم بدن لهين أي واحد أي مرك إسكو قادين مسائل حلسة قدركم ولا ماذا أكتو ده ما هو حيسي فعلوا فهمان لكن توقف كأن قوم بدن لهين وملوا كلهم oo aanu kala garan karin waxa u dhaxeeya qadar ba jira iyo waad qasbanta umooda yahay dilina qadar ba jira in marka qofku qasban yahay marka laba mid u noqonayso inuu ma yiraahdo waan qasbanahay oo jabriyadii marka qaato iyo inuu yiraahdo ma yahay qadarku maba jiro waxa la dhici karta in marka qaar kood ay marka si talaabaano ay yiraahdo ba diintu qadar bay sheegtay qadarkiina dad wax weeyaan qofkii la qasbay noqonaysa marka diintu saxba ma aha marka qofkaasi وقف قليل العلم اه لكن مسائل واوين دينتي كمد اه اسكو دايا انو اسكو قاض قضب كلابات اين الراعين وحوي الاصغاء الى الشبه مع قلة العلم ان قفكو لقرا رعيو استقر اقوم بدن لهين دادك شبه هذا هو شبه هذا وحوي ووحد دليل كلموده لكن ان دليل كاهي wax dalil la moodo xujo la moodo dood sax la moodo laakiin dood jabana ya garanay inay jabantahay qofkii caalimka isla markiiba uu qabanayo halkii ka jabantahay dood laakiin qofkii aan aqoonta u lahayn waa la khaldaya si fudud baa loo khaldaya saas daraadeed bay salaf ku oran jireen al qulubu da'ifatun wa shubahu khatafatun qulubtu waa da'if shubhaduhuna waxbay dafid baday u dafid baday oo qofkii waxa laga yaaba in hal mar qalbigiisa shubhadii intay ku dhacdo ay kama bixi weyn marka waa in dadku aad iyo aad soo ilaaliyaan qofku hadaanu aqoon adag lahayn waa in aanu dhageysanin dadka asxaabu shubhaha ee diinta shakiga ka keenaya dood baan ka qabnaale inuu dhageysto oo hadalkooda maqlo ma aha qof aan diinta Ilaahay si fiican aanu baran waxa ka hadlaya ama Ilaahay bay wax ka sheegi ama qadarkay kala hadli ama islaamka ahkaamtiisa sida adoonnimadii ismaartay islaamku adoonnimo maartay wax weeyaan dadkii oo imaartay dadka qaar la adoonsado islaamku ogol yahay sidan kale dumarkii xuquuqdoodii meel lagaga dhacay sheekooyin noocaas ah dooda iska jaban oo aan macna lahayn ayay wax weeyii qofka ay ka dhaadhicinayaan qofkiina aqoon badan ma laha maskaxdiisu way degaysaa marka dambe qofkii inuu xiraafo oo diinta Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka bayro ayaa dhacaysa ama dhinac kale bay u galiyeen diinta ay qulubi ku ridaan ولا هذا كان وقالوا محيلا وحي وحاس سميعا وقال الله تعالى ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون وقال تعالى وقال تعالى تتنا لا أمضى نبوا وقال كعر قف كمرك قف كل جي عريو كل جي مصدنا أو مركان نقضه هذه شبهة وتلك شبهة
taasina waa shubhad diinta kaa bixinaysa tanna waa shubhad diintii culays kaaga dhigayso diin aan la qaadi karin kaaga dhigaysa waxaa ka mid ah asbaabta albagi xadgudub xadgudubku waa maxay inuu qofku isla weynaado isagu uu yiraahdo anigu caqligaygaan la kaashanayaa maankaygan ka shaqaysiinay deetana uu markaa isku qaado waxyaalo aanu ku fiicnayn cilmi aanu baranin inuu markaa isku qaado masaa'il aanu aqoonteeda lahayn iyo markaa waxa weyn awooddeedii macrifa ahaaneed aqoon ahaaneed inuu markaa isku qaado welibana dadkii markaa aqoonta u lahaana uu yeeso oo uu yaraysto nimankaa inuu nahay saxaabadii bay ka carareen haddayna saxaabada yeesaynin oonay ama aqoon darro ku tuhmaynin ama diin darro ama waad aqoon yartihiin bay leeyihiin ama diin xum aydin hayso wixii ood garanaysaan baad ogaan uga tallaabsanaysaan haddaanay labadaa mid ku tuhmaynin dee kamay carareen iyagay wax weydiin lahay waxaad arkaysaa qofkiio culammada aanu yimanin waxba aan weydiinaynin meelaha maqaaxiyuhu fadhiisanayaayo markaasuu waxoogaa dhallinyaro aan diinta aqoonin shubhadu marka shubha uu ku akhriyaya ama qol yar bay isku urursanayaano inta ay yidhaahdaan muxuu ahay waxba inagu maskaxdeen ka shaqaysanayna waxba inu akhriyayna waa qof markaa isagu isla weyn muu baranin diintu aqoon uma laha waxoogaa yaroo carabiya laga yaabaa inuu bawsaday tii buu markaa moodayaa inay markaa ay wax u tarayso qodobka ilaahayna subxaanahu watacala qur-aanka uu ku ishaarayo baqiyan baynahum markii khilaafka la sheegay baqiyan baynahum ba ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi xadgudub dhexdooda ahaaday daraaddeed waxaa ka mid ah sababta inxiraafka alhasiima nafsiya maanta muslimiinta waa laga xoog badan yahay oo gaaladii baa ka xoog badan marka dad badan waxaa laga yaabaa in ay ku timaado iska dabagal ay gaalada iska dabagalaan deetana wax kastoo gaaladu ay sameeyaan ay horumar iyo ilbaxnimo iyo marka waxa weeyaan aqoon ay moodaan deetana tii markii iyo diinta ay iskhilaafaan in markaa diintii ay ka inxiraafaan oo diintii kalsoonidii ay ku qabeen ay yaraato kalsoonidii ay markaa dadkaa ay awoodda ku arkayaan waxa weeyaan kalsoonidii ay ku qabeenna ay markaa weynaato waxaa ka mid ah sababta sababka markaa shanaad noqonaya kulli waqtigu wuuna eryanayaa alghuluw fi lculuum tajribiya in sayniska xadgudub lagu sameeyo oo lagu talax tago oo xadkiisa la dhaafiyo oo heer aanu gaadhsiisnayn la gaadhsiiyo ilaa heer markaa la yidhaahdo haddii sayniska iyo shareecadu iskhilaafaan sayniska ayaa laga hormarinaya xaqiiqaduna waxa weeye saynisku waxna waa wax dee la wada garan karo oo fudud oo waxa weeyaan qof kastaaba markaa maxsuus uu dareemayaashiisa ku haleeli karo taasi suuragalba maa diintu inay ka hor timaado waxyaala qaarkoodna waa nadariyaat waa waxyaalo ay culammadii sayniska qaarkood ay markaa dhaliyeen oo markaa islaadeen halkaasi waa sidaasoo natiijo ay gaadheen ah saxna noqon karta khaladna noqon karta wax badan oo ka mid ah waa sidaa markaa sax ma aha in la yidhahdo had iyo jeer saynisku isaga ayaa markaa waxa weeyaan number one ah diintu waa inaanay sayniska khilaafsin hadday sayniska khilaafto inaan diintaasi sax ahayn ayaa markaa la qarinaya arrintaasi arrin iyaduna saxa ma aha ugu dambeyn qodobka aynu ugu dambeysiin waxa weeye qilatu lcaqli qofku marka iyadoo qilatu lmacrifa ay jirto aqoon yari ay jirto haddana garaad yari markay jirto oo qofku uu da' yar yahay oo aanu khibrad badan lahayn oo aanu wax fara badan soo arag iyada lafteedana khataraha noocaasoo waa galaayo nabigu calayhi salaatu wasalam nimanka khawaarijta markuu sheegayey sufahaau laxlaam xudathaau alasnaam buu ku tilmaamay niman maan gaaban oo da'yar qofku intuu yar yahay waxay u badan tahay in khibradiisu ay yar tahay wax badan aanu ogeyn islamarkaa adi markaa dee sababihii aynu soo sheegnay wax ka mid a u raacaan intaa isla weyni iyo wax noocaas ay u raacdo qofkii markaa karkaarka ayuu weydaaranayaa ilaahay subxaanahu watacaala xaqahay nagu sugo kolley inahaas ayaa waqtigu inoo saamaxay inaynu hadda ka tilmaano su-aashaana waxaan u malaynayaa intaasi inay ku filan tahay wallahu aclam jazaahu llahu khayran doctore su-aashaas waxaan filaya inay su-aal waafiya tahay si wanaagsanna doctorku inagu faa'iideeyey su-aasha ugu dambeysa ee aan weydiinayo doctorka waxay tahay afkaartaas qalloocan maxaa keeni karaa oo u ah sabab waynu soo qaadanay sidee buu qofku uga fogaanaya afkaarta qalloocsan inxiraafka ku jiro sidee buu qofku uga fogaan karaa uguna dheer karaa asbaabta qalloocan waxaa looga baxsan karaa horta in qofku ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhnaado had iyo jeerna ilaahay subxaanahu watacaala u weydiisto inuu ilaahay xaqa ku sugo nabigeenna maxamed aha sal wasalam waxa uu akhrii jiray xadiiskii wuxuu ku ducaysan jiray allahuma yaa muqalib alquluubi thabit qalbii calaa diinik allahayow adiga ayaa qalbi
qalbiyada gadgadooma oo yani rugrugo ah ilaahay uu qalbigayga xaq ku sug ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku duceysan jiray qofku waa inuu ducada noocaasa badiyo rabbigi subxaanahu wa tacaala uu kaashado qodobka labaad inuu diinta aqoon fiican oo xeel dheer u yeesho ama haddaanu aqoon lahayn oo culammada waaweyn ee diinta taqaana uu ka agdhowaado wixii ka ishkaal galay iyaga uu weydiiyo qodobka saddexaad inuu iska ilaaliyo dadka aan aqoonta xeesha dheer diinta u lahayn ee arrimaha halista ah ka hadlaya hadday noqoto arrimaha diinta iyo diinta xaqnimadeeda iyo saxnimadeeda iyo sidoo kale ummadda kale maxaa lagu xukumayaa miyaa la gaalaysiinayaa mise lama gaalaysiinayo dagaal ma la gelayaa ma lama gelayo arrimaha waaweyn marka waxa weyn qofku had iyo jeer iska ilaaliyo inuu kala sheekaysto dad aan aqoon badan u lahayn taasi waxay dhaxal siin kartaa qofka in shubhada ee qalbigiisa ku dhacdo inahaas ayaynu hadda ka tilmaami karnaa wallahu aclam jazaahu llahu khayran wa baraka llahu fiih daawadayaal intaas waxaanu ku saafmeerinaa xalqadiinii caawa oo martinagu ahaa doctor khadar xasan axmed wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu